waxaan rabaa halkan inaan marka koowaad ka bogaadiyo mas-uuliyiinta halkan joogta muxuu ahaa mas-uuliyadda soomaaliya maanta iyo mas-uuliyadda degaanada dalka soomaaliya oo dhan ayaga gacanta ku haya oo dadaallo aad iyo aad u badan degaanadoodana ka muujiya haatanna ka wada muhiimadda dowladda soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada iyo khawaarijta maanta dalka qaybaha kala duwan ay ka sugan yihiinna dadaalkaasi waa ka socdaa waana loo midaysan yahay waana loo ballamay inaan loo kala harin sidii dalka nimankaas looga bixi lahaa gacantooda iyo meelaha ay joogaan dhibka dadka ay ku hayaanna loo saari lahaa nimankaasi isaga hadli mayna galabta wixii aan dhihi lahayn horay ayaan usoo dhahnay dadka soomaaliyeed iyo arxandarada ay ku hayaan waan soo sheegnay anoo ku hadlaaya magaca golaha mar kale waxaan u tacsiyeynayaa guud ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan dadkii muxuu ahaa ay ku geeriyooday 29-kii bishan oktoobar dhibaatadii ay khawaarijtu ka geysteen zoonaha zoobe iyo safari hotel agaarkiisa dadkii meeshaa ku dhintay samri iyo meel allah naga siiyo ayagana jannadii fardowse allah ka waraabiyo kuwa dhaawacaane muxuu ahaa ilaahay ha u booga dhayo oo caafimaad degdega siiyo caalamka abiyinda weyt waa u baaqnay in kaalmana lala soo gaaro waana lala soo gaaray waana soo socotaa qaarna waana soo gaarin sidoo kale dadka soomaaliyeed inay isu gurmadaanaan bixinay tirada ugu badneed oo dad soomaaliyeed ayaa dhiigna ku tabarucay isbitaalada daaqo fara badanna muxuu ahay la yimiday oo dadkii gaarsiiyey haddana weli way socotaa guddiga aan magacownay ee gurmadka ah runtii waxay noo soo tabinayaan in maxaanku idhaahday dadka soomaaliyeed dadaalkooda uu aad iyo aad u badan yahay sidaan u ballan qaadnay habeen dhaweyto ayaa naga dhaba oktoobarro kale oo sidaanoo kale dhib badan inaanayna soo marin ayaan ka shaqaynaynaa ilaahay idinka sidii al yira intaa kadib dalkeennu marxaladuu ka guurayaa muddo uu kusoo jiray marxalad kale uu guurayaa marxalad dhib iyo qahar iyo karaamadil iyo caqiidadii iyo cibaadadii ummadda ay lahayd oo lagu cayaaro qarannimadii iyo ummaddan ummadnimadeedii oo maxaanku ihaa suxun iyo suxun loola dhaqmo ayaan ka guuraynaa waxaan u guuraynaa gole ama meel berrin nabad ah oo maxaanku idhaahdaa diinteennana aan u madax bannaanno ku caabudanno dadkeennana sharaftooda iyo karaamadooda aan ku ilaalinno ayagoo isla jira walaalaa oo gacmaha ishaysto heshiisa caalamkana aan kula macaamilno wanaaggaas aan gaarnay gobannimadeenna afka qalaad sovereigntiga lagu yidhaahdo oo kaamil ah oon dhammaystirnay ayaa waxayna ciidamada amisoon waa nala joogaan wax badan ay soo qabteen ilaahay idinkiis waqtiga ugu dhow ee suurtagalka ahna mas-uuliyadda amniga dalkeenna waan la wareegi doonaa asagoo dalkuna uu xor ka yahay muxuu ahaay khawaarijta iyo inta ku heer joogta shabaab oo goboladan dowlad goboleedyadan ku yaala muxuu ahaay gobollada dhexe iyo gobollada koonfureed maxaanku ihaa dhib ku haya iyo sidoo kale shabaab iyo maxaanku yidhaahdaa daacish oo puntland ayagana muxuu ahaa meelo ka mid aho yaryar maxaa ku harsan oo ku jira intaba waa loo taagan yahay cawiyo maalin kuwaasna ka ogolaanmayna in ay buuraha puntland saarnaadaan kuwaana ka ogolaanmayna inay dhulka soomaaliya ee dhul beereedkii nimcadii meeshii maxaanku yidhahda soomaaliya uga kaaftoomi lahayd in mucaawino la siiyo oo loo soo gurmado ayay nimankaana ay ku habsadeen una diideen dadka in ay maxaanku yidhahda tacbadaan ilaahay idankiis waa ka imaanaynaa soomaalida gudaha joogtana dadaal iyo orod iyo isku duubnaan iyo waxaan wadnaa muxuu ahaa sidii dadka soomaaliyeed hal dhinac ay wada jeesaan ballantii aan qaadnay ee ahayday soomaaliya heshiis ah ayaan ku taagannahay astaanteediina waad aragtaan aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa hogaamiyaasha ee galabta halkan ila joogaahi niyadda san iyo wanaagga inay soomaaliya hore u socoto ah iyo isku tanazulka iyo ra'yi wadaagga iyo talakala qaadashada iyo go-aan qaadashada waa ku bogaadinayaa runtii aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa sidaas ayaana ididiilo cusub runtii soomaaliya ah ayaan arkaa inay usoo socoto sidoo kale caalamka soomaaliya inuu kaalmeeyo jecel inuu garab istaago jecel weligii soo garab istaagnaane waana u mahad celinaynaa waana booqanaynaa safarada aan tegaynaahi dhammaan dan cayiman oo la garanayo oo soomaaliya dantaas loo raadinayo ayaan muxuu ahay u soconaa ama aan markaas mid diyaar un soo helna ha noqoto ama mid aan waddadeedii furno oo biri iyo biri dambe haddii al yiraa imaanaysa ha noqotee dalxiis uma baxno meelo kale ma aadno haddaan anigu safro iyo madaxdaani hadday safartaba nin walba fariin aan ka midaysannahay
ayuu sidaa oo caalamka uu kula macaamilaayo oo gaarsiinayana adduunyada. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa kalsooni badan inay qabaan. Waa sheegnay meel dhexe oo lagu hakado la istaagaayo ma jirto. Shabaab iyo inta ka soo harto shabaab la diriraysaannahay, kii af kula dirira, kii suugaan kula dirira, kii dhaqaale kula dirira oo ka joojiya dhaqaalaha muxuu ahaay dowladda iyo ciidamada muxuu ahaay halgan ku jirana kaalmeeya, kii maxaan ku ihaahdaaye macluumaad iyo information uu shabaabka og yahay iyo shabaab kalkaaliyaha. Shabaabka keliya maaha, dhibka waa shabaab kalkaaliyaha oo aan waxba ka duwaneyn asigana mabda'a khawaarijta ay ku midaysan yihiin. Intaba dadka Soomaaliyeed waa ku celinaynaa, waa ku celinaynaa. Dadaa yidhaa maxaa saas u leedahay, maxaa saas u tiri, iyo maantoo nin ajnabi oo saas yiriyaad warkiisa raacaysa. Maaha, maanta xaaladda Soomaaliya aan ku sugannahay meel dhexe oo la istaago oo laga batacbatacayo ma taallo. Soomaaliya maanta waa shabaab iyo nin shabaab ama gabar shabaab la diriraysa waay, wax kale oo meesha yaalla ma laha. Yaan waqti laidinkaga dhuminin shacabka Soomaaliyeed ee sharafta lahow, yaan laydiin been guurin. Kuwa fulayga noqdana waxaan leeyahay kasoo noqda. Carabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo: tacaawanuu cala albiri waaltaqwaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Annaga inteenaan meesha taagan iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto wanaagsan kuwa horaannahay, tacaawanuu cala albiri waaltaqwaana. Kuwa kalene waxay isku kaalmaysteen waa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Adiga inteed joogtaa marka labadaas kaamaa furane, kaamka saddexaad ood joogi kartid waa xaggee? Kaam saddexaad oo meeshaas ka furan ma jiro. Walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta badan meel kastaa joogaan waa u mahad celinaa kuwa bannaanka u soo istaagay muxuu ahay la dagaalanka al-shabaab ee xooggooda iyo xoolahooda iyo caqligooda ugu soo istaagay. In badanana aayaadka muxuu ahay qur-aan kariimka ay ka hadleen kuwa u soo istaaga bannaanka difaacidda dowladnimada, difaacidda diinta, difaacidda dadka. Intaasaan isku bahaysan, intaa iskula jirna waa intaas. Intaasina qof xumaan meel kasoo geli karta ama mid ka mida inuu xun yahay noo sheegi karta ama noo qanci kartahay ma jirto. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Guushu waa soo dhowdahay, in yaraa noo dhiman, adkaysigeena inaan sii kordhinaa la rabaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.